ayga waxa la yiraahdaa Ayub Zakaria Cusman, gobolka Arsibiix baan ka socdaa oo tuulada hoos ka Shaaholol degmadaydu, laakiin gobol ahaan Arsibiix baan ka tirsanahay. Heesta aan ku qaadayna waa Cumar Indha Yare. Maasha Allah. Waa fanaaniinteenii hore ee Jabuuti. Adigu waan jeclaaday dee inaan isku dayo oon halkiisii aan geeyo. Heesba dee fanaankiilay unbaa halkiisii dhigay, laakiin inaan u dhawayn karo. Waa magacii heesku? Waa jiriir wuxuu ku qoray adigu way ku yar qarsoon tahay Cumar Indha Yare ee siisa. Laakiin isaga iska leh. Waay, sidee bay? Jiriir wuxuu ku qoran marnaba cid joojinayn. Jigjiga aanoo soo mariyo jideer waxaan soo socdaba. Jabuuti goortaan dhaximid jacayligu beermayba. Jalleecada eegmadana midaan laga jeesan karin waadii soo jiidata. Qalbiga jeex igaga taaliyo joog dheer nimca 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 soo ma baran. Jidkii noloshaydiyey indhuhu waa johorada. Jalbeeb hadalkaaga iyo la joog aagaan jecle. Marnaba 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 kama joogi karo marnaba kama jiifsan karo marnaba kama joogi karo nimcay kama jiifsan karo. Sidii jeeganta roob dhulumay jiifsado dhirtiyo ubaxay isku jira indhuhu jeedaaliyaan. Jawina loo bogo nafluhu ku jeel baxayaa taho. Jalleecada eegmadana midaan laga jeesan karin naftaydii jiidato. Qalbiga jeexiisi baato joog dheer nimca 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 soo ma baran. Jidkii noloshaydiyey indhuhu waa johorada. Jalbeeb hadalkaaga iyo la joogi aagaan jecle. Marnaba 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 kama joogi karo marnaba kama jiifsan karo marnaba kama joogi karo nimcay kama jiifsan karo. Kooxaha dhalinyarada casriyihii waxa aad kaysi jirtay? Aduu iskoolkan xiiseyn jiray anigoo fanka xiiseynaya ayaan ciidankii galay. Ciidankuna dee ikhtiyaar uma leh inuu heeso amar buusi ama kolkaa waxaa briiskaygii baa ka dhammaaday ciidankii. Kolkaa imikaan isku damcay dee inaan muusa wdin waan rali banka anigu waxaan ahay imika.